muddana waxaa jeelka mandheere xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Boormo aan weli xasaanadii laga qaadin. Xadhigka xildhibaankaasi marka dhinaca sharcigaad ka yidin uumadada intaa laegna uu ku xidhan yahay jeelka. bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaan hayta aad waan ka warhaya xadhigiisa, niman aad isugu dhowaan maha kulley arrin maamul baa lagu xidhay, waar maxkamadeed looma goosan, arrin nabadgelyuna kulli u xidhan yahay. arrinta xagga xasaanada inaad ka warhaysaan mooyaane, xeer number 23 dib baa loo update gareeyey. xildhibaanadii golayaasha deegaanada xasaanada horta waa lagala noqday, xasaanad maanta ma laha. waa xubin gola deegaan, sida qofka shacabka hore loo qabanayay ayaa loo qabanayaa, saxaafadu taa la socoto. kulley isaguna uu heli doonaa xoriyadiisa. meel wanaagsan baanu maranaynaa, qareennada gacanta ku haya baanu ka mid nahay, arrintooda laftooda wasaaradda arrimaha gudahayna ku jirtaa hawshaas. golayaasha deegaanadu iyaga hayd inay difaacdaan xasaanadooda xilligii xeerkan dib loo hordhigay golaha wakiilada. dhammaan golayaasha deegaanadu way ka aamuseen, taasi waxay saamaxday in mas-uuliyiinta maayarada iyo maayar ku-xigeenada un xasaanada loo reebo, iyagana bila xasaanad laga dhigo.